السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخياري هدو هذا هكذا هذا برنامج كي بعد الرب أي سنين كبرتن مركز تنتيونا هودا سين مرسين والله ولا كوسب ديجانا كونفر قلبات سوماليا يوجد أهم سوماليا برنامج ما بس كده بدا أنا بعد أماندوري كرس جنال تونا ميديا يو بانوتا.com ملي سين فيرس دايتن بوجي جوكتو لسو إذا نسين كمها نجانا مركز ت سیدیم برنامه شدن امکان سعی کنم اون کیرن کین مرکا می‌بینیم چه گی لانکی لفتگارین های هندو وانتی کدای هزار البورک مقاله مقدسه سیدیم اقدیم نمارکت ایش لهرابون هکوبه مقاله باید وای آن جرن لانه سگوتی ایونای لان کوار های ایونای دیارت آو مارکت ایش کاس انجای ایونای سفر جیل وای جرن يا ماركتي سلو ماليسي اي حالي دون هندور ملاموس هاي يا ماركتي حنك فريري مغالا دا مغدشو مغدشو ماركتي مغالا دا قدام مغالن اسل ايل بارك يا تراسيات كناغا دي تكت يا حبي سدي اي مي بنا انبا بحا هاي دقيقة دو قدام مغالا دا عاسمد مغالا دا عاسمد عاسمد اللامات دلقو تركيا استنبول هادبا سؤالي سوارسدو كمدو يا مي بيتا لفتكارين مي ديگ Kari, mai sokortak kari, mai itu walau semarak teh un anglana lafte garanga amba bahi mes ambahi safaran kebahi dalam Turki kemerna. Iwan kan si sing arah asam on orang hangkor ni mai bahi lafte garang ya an romadi ambahsadi dalam Turki ke. Erega asam mengelijer nomor kan. Mai itu walau lafte garang safar pun deg-dega orang oga ini usang ke amba bahi mes angka bahsadi dalam Turki ke. Insyaallah ufa fahinga sinsia wa bilahi ra'ala kanaga dha hadawa dha markalat. Maibba ugdin inti o maaraktay maamul gowaladida dhammaanti o iyo maaraktay golo inki o dawlida ghorjedi musharrihind madahweiniyal kahayen. Iyo shiryo iska belli miyeng nusa shiryo in iska sayda hayan kadiya hay magalada garow laraw. مقالد گرو لرو آمارک تی شرکا ده شرکاسی کنیاهای شرکاسی میلو کنیاهای یا معمول گوبلده ده قارقاری آنها یه امتی لیمیت لیمیت های تی به ما برهنا آمارک تی این شرکا ده آن آمارک تی آرگا های فرماجن تی نبودن فلاهای فرماجن تی دورشان فلاهای فرماجن تی برای فلاهای مرک سومالد و ولگام نسومالد مکوینی آمارک تی اتلاع دانه لسری تلاقانا مدام الیس اری مرک مامورک جوبلان یو مارکت قرقر حالا آمی به جدیه شرکاسی انتیلن که ازمان لانکل را ور لفتگرند سوپت آمی به لرای لفتگرند آمی با وایه و بودیکار و مارکت بساسنگه مارکت فرماج گوام مله لان هدف لمه لان سومال ول لگیپس کرمه لان فکر کیجی کدوم کرمله والکس اول دو می بلره مدن بیلش شرناس کسای دمای باوای حکایتی انتیوس هر مسکول آگل یا موبایل انتیوس هاگوب سونسو میلی کل کل ما مارکتی لیشه ولال ولای میلی کسادوس فرماجن گود بیو اوس لیسلی لیسلی لی ام سعر ادله واحده اوس لیلیشه ساز درآتی می برند شرکم بال می کازمو منویرن دیار منیهی لفظ کردم میلی مکای کار mana marak teh, harus sila kaujuma uno masih ada nara. Saat terhati amar ke left kerang mai balera, illa usu guang kual itu marak teh, menis kruway halai itu telefonga, derai telefon sih usang kual day, lan telefon aku kau tu way lan kas mai balera uno moji ni, alamu mai balera ha, guang ke hello uang lu rogo, goloin ki amarak teh, saya kata mampul gubalat ini musarrahin, mai pas kerana, arema comfort galbet hello uang tu lo kulah halau. محمد مرسل ايو ماركتا انشاق هذا شريف حسن لكن لفت قرن يو انين اقوان سنعينا لن مسؤول هدف لي قوان لي او فكر جي بي بدك كرة حق داعس بكرو سنهاينا سازرادية شركة سديا لنك ديدي ما داما شركة لن ديدي سيسين اقدم بميبا واهي ارغام ميبا لكو هاي بيركا لكو هاي حنون سنعي حدنا ميبا واهي سكرتي ايو ديجي والا ايضاو اسكر لوادا كهن حالي مهندرنا ماركتي شيكا وسؤال بابيو ماركتي شيكا وكان كبري هرابتون لم بين ادم وس ماركتي وسورجلي مس سفر انجيد وسير مس اي سوتي مس البورك اي جيري مالهاينا رومدي سيديكا بحثدي
laftagareen ba waa hamar si degdeg ah ka bahi hamar meeli oo us han bahi la qowr haay male islaamay ba galay maaragtay elborka dhaxgali elborka isla gudantis may ba waa tikid ku sii habaysay may ba hadda ka wajahanya in jeede dalka iska dalka turkiga gaar ahaan magaalada Istanbul meel soo maaragtay in sheega oo islaamay may ba waa adoo wadanka gudantis loo dhahob habad ibuk bilaaw tamay ba waa walaama la hayso tan meel adka ama soo ka dhamaaysaa samalle maaragtay wadanka araga haytay xaaladis meel mar haytay may baysaray bal ila xaalad jawga oo dirunku degow may ba waa meel la soo roob wadanka ay ki hirigme saas daraadii ay maaragtay inferiori danke laftagareen haa murugo raatum bahi may sabootina lan macsalaam eri male lan ku war haa male reg wasiire maaragtay meelada oo aan weeri may ba yareen maaragtay walba mu ku war kamna tan kale may ba yareen maaragtay lan kuma ba waa xaaladiisa xalay dhon ma fayl lahayna may shirkad leh in ku reebana Soomaali miimi aan masuul bihi aan madaxweyne miimi aya kanag nagaday boqol mar telefoon diri telefoonada yar ku qabad waay lama heli kar leey telefoonada weeray arumo markuu ugu dambeyntii may ba waaye laakiin laftagareen haay kuji jabsanta eedan ku halaw sunta eedan ku xunta eedan ka foorarta qor qor ahmed madoob dadkii dhaw may ba waaye may ba iska raheen shirkaasay garow intii ku wada ay galayaan natiijadiis niyo ka dhagamayaan laakiin maaragtay sheegal maamul goboleedka Hirshabeelna may baray war Soomaali aan habada ay daraarta bilay furum buuga ay furum an isin maaragtay wal al walaage iska ratan ya diyaaran aha habada ay daraar hada shir ma ku qib galab kor laakiin may bawaaye meel Soomaalidan balan tar rahe farmaajo maaragtay sheegal wal an isusi gooni in haay male walaage isin has karatan aanin in gohon ari saas daraadi lanki oo maaragtay Hirshabeel maamulji saasari laftagareenna maneen kooyo walee basaasu yalleere rufiyaanu yalleere aadaqaatu yalleere lan omay ba waaye go'aan la hayn oo hamar la ku maamulow faad yaasin maamulow saas daraadee may ballareen nooraal haada yalleere ma awoodno hadda intii olankaasay una meelun ka azuma raal haada fariinna haddii ay tii fiiri yahay marka laftagareen marka sidee lanka diidi maamulka taftagalay marka may baaraga hayna hiraabtum usoo ku simalaan ay lan oo maaragtay hoolisi wad la aray in jarna lanki laftagareen haa intii isku fariiri oo maaragtay meelasay in baxsadi oo turkiga in baxsadi mar dhowna insha Allah waa isbedelka fidigeenka kooy doona marka eedeedan ma hadsintii xiyaare eeda si kuma hadnagaa sidii si barnaamijyada maaragtay markasta danaysan saas oo kale Dr. Abdullah Ibrahim AMAANDHOOREY oo dalka Turkiga usina maaragtay magaalada Dubai kusugan yaa heraabtu may ba waaye oo ogorday intii uu naskaxay lanka leeraw laftagareen oo uu maaragtay maduus aragi dadweynaha aragtidiyo shirki magaalada Muqdisho dadka reer Koonfur Galbeed oo qabsadaan la falaayeen abruntii iyo nay dhibaatooyinkii uu ka soo bii oo uu qoloyinkaas uu la xariiri mas'uuliyiintii oo hadalayeen oo arantaasay ku dhawaayeen qodobooyin iyo maduus dhegan sidii kureed maduus aragay intii dad abwaaniin ee magaalada Baydhabas ee sharci doreen kiir hirinin kureed maduus aragay intii dad badan oo maaragtay had gudubii la soo biyay Dr. Ibrahim Dr. Abdullah Ibrahim AMAANDHOOREY hiraabtum muqaalaha doobe oo uu maaragtay in ku hadalow maaragtay isun ku hadalow dhibaatada laftagareen isaas oo kale may ba diktoorka us anka hambalyeey maaragtay in sheegal anka mahadnagay jaaliid Somali Americanis oo maaragtay maalintii shalay haytii yoona maaragtay awal gud mis maaragtay shahaado iyo hagudoonsiin mis ahan dareen lanka hadda seen la hadalahay abo sharow oo iyo erag may ba waaye lan oo nay war shay iska hadlaa karo lan oo maaragtay arimo deegaanada maaragtay aqbaaraad iyo xoog saaro lanka oo kaliya war kul ku helaano lan walaal us sheego maduus sheego ku dam maduuna dabagal ka soo binaan baaritaan soo ban walaayo dhon roon leey war shayna si degdeg ahni deereya may baaran may baan aqoonsan nahay maaragtay intu ku siyaanaysh
shahaada baa maraga eediyada mahadsanyin jaaliidaasay mise maaragtay ururkaasay somali americanis lan ku guddoomiyahan maaragtay shariif cabdi shariif maxamed cabdi eediyada aan ku mahadnagaan uu siinay shahaadadaasna si doctor amaandhooreyna insha allahu usoo aramoogasay dhon kudowahow yaa maybahasiin gudbiyaane oo bilaahi raalla kanagada doctor ku aramoogasay kudowahow naa lahaada assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuhwaaliweyn seedhoweyn islamarkaasna gaar ahaan wan salaamay weyn ku ah umadaha ka aftirsadaas ama kujeedi koonfur galbeed runtigeyga way fadahay in inta meelu aanu ku mahadnago ururka leeraw somali americanis ururkaaso eh urur oo ku jiro waddanka america ee soomaaliyeed ururkaas oo shahaada ama certificate guddoonsiiyeen suxufigu weyn ama wariyaha liingolodaaw fahad maxamed abuubakar oo ka maga dheer abu asharow runtii way buu ah waynaan aqoonsadeenaha wariyaha sanadka labada kun iyo labaatanka wariyahaas oo lin aqoonsaday labada kun iyo labaatanka sababtii oo ka siiyeen way buu ah wariye way nagadeehi oo eed i eed hantabiyo wararka xubagaalka ah ee soomaali ku dhiyow ama kale koonfur galbeed ku dhiyow runtii wariye oo sidaas oo kale ee hantabiyo wararka oo xogta rasmiga ee ku jirto waddanka soomaaliya wariye uusan la mid ahmi jiro maadaama marka wariyahaasi uusan utaysada shahaadadaas way baa lana way buu aha usuna way buu aha howl badan qobatii wariyeed way buu aha sida oo dadkaasi intuusa shahaadada kiin ku doonsiyan oo un ka mahadnagaano adeemika unuuna kiin kamaga kiin ka mahadnagaano wariyaha oo fahad maxamed abuukar wararka uusa helaw oo uusa hatabiyaw oo in sheegaada oo eedi eed weliba secretive an eh oo in sheegaad xataa way qaadayan telefishinada caalamka oo dhan xataa ka hirin way ka hirina sida matalan v o ed oo kale warar oo lin helo korna yaa way ku helaayana way ku aboasharow b b cdaa ka hirin v o ed iyo wariyaalka kale oo ama saxafiyiinta ama kanaalada kale ama kale telefishinada kale ee soomaaliya dhan aboasharow ka hirin warar oo meel liindeeri korna ama meel liikusheeno kor oo gudaha soomaaliya meel onka khatarsan alakaas warar kusheene walan cajiib eh maasha allah usuna hambaliyeeye way kala lahaa way buwa soomaali americas way buwa kadaysashiin wadumtiin way siilana way buwa jasaakum allahu khayr way jiilna way buwaha soomaali runtii wayle kasaayana may dhehnaaiso laakiin haddiis walfaylos ubi ama kale walfaylos mabada haatoy ama mahadsanta oo in sheegaada afkale ee kasaayan laakiin caalamku malala ka shaqo may buwa walaalanka walbaraatika ee la siiye awardi la siiye meelalka magacaabee shahaade la siiye marka runtii way buwa walkadaysasho mudan waaye way jeelina way buwa reer koonfur galbeed ama soomaali wiin oo kale oo dhanna iyoo kadaysadaan ururkun oo guddoonsiyey shahaadada shahaada sharafta wariye sare fahad maxamed abuubakar oo lingolado somali americans organization oo ka dhisan waddanka america runtii way buwa ogaantay fahad maxamed abuukar fahad maxamed abuukar unuway iskuladaana muddo kubadan toban sana milona iskala noolna waddanku iskala noolna waana way buu aha sheegad meel eraayuse waan eedi eed uma wada shaqeyna waan safeyn inguladeen fahad maxamed abuukar way buu aha way ka dhaladee way buuha magaalada baydhabo way ka koray magaalada baydhabo walbarashoodiis guud ahaan way buu aha ilaa iyo heer sare way baa guderiya way buu aha walakabaradii gobolka ee gobolada koonfur galbeedo walakabaradii seminaaro badanaa waya ku qaadadii way buu aha waddanku gudaashiina ka qaadadii dibaddana way buu aha walbarashi kasuubiya matalan walbarashoodiis iyo seminaaradiis oo way ka dhamaystirade way buua waddanka talyaaniga iyo waddanku miss peterland saas darteed way buu aha lan oo iyo shaqada dhowr iyo toban sana ka shaqeeyay saxaafad waaye dal iyo dibadba ka shaqeeyay waaye way leya way buwa websaiti fara badan oo weliba baydhaba baydhabanews websaite kaleera usul leh oo ee websaitidii unka horay oo soomaaliya ama kale koonfur galbeed liyasuubiyo way kalo way buwa lankaas galanta kahaaya oo milkiilishiini iyo way buwa hadda amaandhooreey xataa dot com xataa way buwa usu milkiile usu galanta kahay tisbiska sheertan oo midaytan oo halkuweelan taas maynu ku argaayo way buwa cayaaro intiisan dhiirasay usan isin tartanku usan ka jirteen
guulo oo sheegada la taabad karo isla moodan iyada isla dhammaatantin way buwaa reer koonfur galbeed way argaasana way buwaa in iyin dad oo iyadan tiro badan oo isjeed laakiin way argaasana way buwaa siyaasiyiinta yaa kistoo shashab qaybiday walaayoo teerteel nagadeen taas way maahine tul waaye goni stadium meel fadhidol waaye tiitee kale way argaasay xamar toddobaatan isha boqolkiiba dadka dhiga way buwaa dingeeli marficiyo iyo saasa ku kasaaso waan wiikii muujiyaase way buwaa cayaaro garoonka markiisan fiiridan way buwaa kala bar soomaalida oo dhan way buwaa markoo way hayan iyo sheefan koofur galbeed hayan taas macnaheshe way buwaa muqdishana iyada aan degaana xuquuqna kalena insha allah way buwaa xuquuqeen oo maamulka oo xataa liinsoobiyo gobolka banaadir way jeelna way buwaa mustaqbalka in unu walku helno walna nanoosi maadaama un eno dadka anka badan oo insheer canshartalo ka qaado dabtiradii intaas rugtan waxa way maaragtaka nool runti way buwaa taageerayaasha meel kasta iyo roogan caalamka leh roogan iyo gudaa leh roogan iyo muqdisho leh roogan way buwaa lahaaha maasha allah way buwaa sifxan shaqdaba dhammaantiin way muujideen walaalnimay muujideen garab sulinteen walaalogin way buwaa lahree walaalka haddii uusan dabka ka jaro gaaro shayeerarka rafadee runtii way buu ahaa cayaartooyda iyoon way buu ah dadaalahaya taageerayaashana way buu ahaa runtii way buu ahaa garab sulinteen walaalasho waana saasaan sinkufadeen siyaasiyiintana waa in yoo kadaysadaan cayaartooyda xidigo kubadda cagta koonfur galbeed iyo kadaysadaan waaye sababta way buu ahaa cayaartooyda kun labaatan iyo labada eh iyo tababaryaasha tababaryaalkan aanmaad mage way tuseen ummadda way buu ahaa in sheegaad iska hirnaana tuseen isjeelana tuseen marka siyaasiyiinta yoona way buwaasada oo way jeela way buu ahaa cayaartooydaas oo kale yoon in yoo nagadaan tiam iska nagadaan liido iyo goobti oo ama liido iyo sagaalkiyo waliifadaen haadeen haan haddii roogan leh haadeen iyo haan koy doonanba haddii yoo iska hirimaan way buwaa caalamka koonfur galbeed way buwaa yoon iska hirimaa yoon iska hirimaaya marka way sii rajaya way buwaa siyaasiyiinta isina in sida oo cayaartooyda in iska hirinta oo kale iyo tababaryaalsha on iska hirinyi oo kale isagii guddoonkii in isan iska hirinaatan iyo iyadan jeeda lahaa tan kale way buwaa naka gabadeeba way buwaa fursadoonoo ku faa'iidaysada way buwaa wayna dardaarima lahay way buwaa lanko walaalkayna eh oo la eraw cabdicasiis laftagareen cabdicasiis oo way buwaa aha ee lanko walaal ee ata digiil iyo mirifli ata reeyuna ata qof kasta sus sheego in adin sidaad ogtaba way la ehreey markaas way buwaa kursad biig leh yaa ka fadhiyada ama kale yaa ka fadhiyatay taasoo macnasha ee way buwaa walaalka in ninkii afduubay la hiri dad oo adag hakoojiidan oo walaalnyoga ee way buwaa ama mas-uuliyiin xataa in la dildiri marka way ogaadase way buwaa runti way buwa qofka bilaaadamka qalad galeen qalad suubiye qalad u gale way buwaa ilaahay waaye ana way buwaa kinasta xeele niyo way buwaa kursi uu dhiiga ada ka fadhiyada way buwaa sida adan isku dhigan lahayta kursiga nadiifada kuwaalbadan lahayta dadku walaalnyogaa sidin helliisii lahayta way buwaa dadka bila aadmiga ee ooda dembiga gartaa liinkugali ama kale liinkugali sidaad cafiis aad unkuweydiisa lahayta umuduun oo shal cog dodowtay oo shal roortay way buwaa sidaad meel iska sheelan lahayta niyo way buwaa kooba marka nastexdaasa ka siiye dhiiggaas in aad isku dhigto walaalii mageelkii lahay in aad biido umadda in aad cafiis weydiisato ilan way buwaa waylin roorahaya way buwaa adduunyada adduunyada kalena way buwaa development oo la ehraa fadaytan iyo suubid adiina way baa macnaha dalamadoon bira eelikii xamadaha nikile way buwaa unugto macnaha qofto geber eh oo todoba bilood oo xaamilo eh in waxa way maarna la hiri stationka la jeeda ceeban iyo ad walaalas oo kale dad abwaaniga in la qobaday la hiri ceeban iyo adtas oo kale dad badana meelika hirhirin marka haddii aad ogtana waa bogta way buwaa niyo way buwaa dadkaasaas kudhi dad umuduuna way buwaa maga faylo ka dhex weelbay haddii aada way buwaa oo la isticmaalahay magaaga oo dad qabiilka ee isticmaalahaya oo geeg way buwa walaalkayno kursiga ninka fadhiya walaalka way buwa asrul jaahiliga lah ku tabi oo kale walaalkayno anti ninka fadhiya walifadaano biladka way buwaa sidii geedibaabu askartiis hadduu bilad dadka ha rafaadiyahan oo kale rafaadiyahayan dadka askarta amka dadka ada way buwaa daku jeedo dadkun adi wal amri ee way buwaa niyo kuwarhayo waddanka oo dhan dadka dembiga lagu galo un kuwarhay jidateedan hirna adii baxaalsha ugta umudun way buwaa maag canshuurta linku qaadahayn way buwa ugta canshuurtaas amerika dairectorn makasaan tiitie kale way buwaa gebagabada way ka gebagabeeyey dad way jiraan giirad oo in sheegad oo siyaasiyin ee reer koonfur galbeed oo fadaayan doorashada labad kun iyo labaatankii in yo ku doowaan fadaayan iyo waylakii eedee way buwaa in aad isfarsulintay hoteelka telefoon laha diray oo aada erta way buwaa dadkaasiito ee meelasha ka qobanay horta way kan sheegay way buwaa geerada sharif xasan oo waxa way beedhawos oo la fadaa way buwaa in wal
link organizing gareeyo fadaw oo in kani liba link soo gelo fadaw way ku dhibaato injisti lahay haddii dadku xamar rooga dhibaato injisti waniyo say wal go'i geerad way ku wahal laba beer ka horlay way ku roobi meel shirka box leh oo dadku mucaarad leh raw shireen waan way ku wahal mucaarad ahay waan shishan dhamaasay dadku adoo ku jeeda admaakin jeedana way ku wahal dan oo digi iyo mirfleo adii baad ka anfac doonto owladan anfac doonto iyo fadaahay way wax masiib ku mudun ko afar galbeed sidii ku mudun kal oo Soomaalida sida oo 2020 ee kood iyo oo ka diyaar garoobahaya la yoon shirka ku duu waa bulay fadaahay iyo meel ka qabsadaan way wax arqalad ay tii dhibaato injisti geerad way wax saas six ku dora ma weeli iyo way wax walaal si tuu way wax runtii taariikhda way wax wal tirtir maasme magac xumo way wax tii horkii film walaa hadda ku dambay way baan iyo magaaga soobsay oo muddaan dareen cadaalad shee way baa dadku aad hir hirtii oo macna turada liin hir hirin way baa xabsiyada seem oo mad way baa hawada dhig hawada dhig hal amar oo aad biyad hal hadii ay dadka ka jiraan meel way baa hal hal biyo ka fil geeda daa way baa puntland dadka xabsiyada ka jiraan shaqo la dhig marka een way baa si sheegay way baa marka een way marid iyo dhamaadi doom leedahay laakiin walaal yaan ay fadhi ku dhigo dhamaadi muhiimad waxa ay tahay baa baa shaqo iyo ururka oo Soomaali American Organization Dr. Abdullahi maaragtay meelo badan ku doohe maaragtay lanki Laftagareen haya maaragtay nasaxe saaso kalmay ba ku doohay jaaliidi Somali American yang mahadnagay oo shahaadada ku doonsiday saaso kalmay ba mahadnagay maaragtay dhalinyarada sportiga hay wal badan ku doohay doctorka uso oo halay maqal ee muqala insha Allah wal yar ku dambiya haseen de katoona waan hashishal gooya gaab gaaba oo kuwera gaabta gaabta Laftagareen gooliyan gooya gaabta sports kana gaabaha kuwera gaabta shahaadiga gaab kaladaha kuwera ee diidan ma sidii markay ma sii sheegay shirki Garowe intii bilaawday Laftagareen lindidi oo sokorka kati berk maarata luko obobadi Laftagareen lanki ay intii onay baxsadi oo turkigaan baxsadi hiraabtum wili ay borga ka dhaca jara hadda intee live ku man ka jara diyaaradii soo qatay booj laakin intee madan live ka galay diyaaradii fadhiidi hamara deeri lambinaad dhigay sabuuti mise qowr hay malle marka maamul goboladeedina ma aragtay isku fikiranagadan marka la kureeba Laftagareen hirshabeel noo yee arti habaday soo teen shirkaasay mukoy kor laakin walaal walaagi go'aan ay siin deertan asin karahiyatari Laftagareen ma neen kooy kortalari basaas oo nay farmaajeed lan go'aan le miliidi arimo deegaanada koonfur galbeed hedo uu la joogo Shareefa Sange Maxamuud Sallo kul hadalay leeri adam kool hadalaan waana maadsanta Ahmed Madobe iyo maaragtay in sheegada qorqorna may beerenan lan kaasi marbadan ya daba galka soo bini shirki haddu koor maaragtay in sheegada ka dhiyay maaragtay loos marab ka dhiyay yalla aragay u soo maaragtay dadka la fadhiyey musqulaan beheley ku damba maaragtay in sheegada soo telefoonka doho oo warbixinoon gudbiyo farmaajo la aragay saas daraadii markay may beeran lan ka soo bishirka la ka azuma wana mukoyana ugu dambeyn dimay balas karahay Laftagareen noral ha wanti leeri lan go'aan leh hadaf leh mowqif leh ujeed leh nagay oo maaragtay in sheegada ala oo maaragtay lan fikirkii ku doowato nin koyleri hokare ma salaam sidee la kama salaamay usugi sokora ka kati turkiga mbay insha Allah walaal walaal shirkaasi ha ku baxay dadku masuuliyiinta meelo rogan hariir la soo beedoon insha Allah war bixina update ah si kugu beedoon iska deeyana dadka meelo rogan hataantii la hariirno live qad ka gelinno ma aragtay seen waraman wala meelo ku soo dhaw bilahi raal ka nagaa eediyada ma santing barnaamijka may baasku dabareeday Dr. Ali Baab may baana ma aragtay in sheegada hadii aryana guud ahaan baad AMAANDHOOREY Garis Channel Tuna Media iyo ma aragtay banooda.com eedida si ku maad nagaana baad barnaamijka isku duubo may basiilana assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.